wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa maanta golaha wakiilada ee Soomaaliland horkeenay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliland waxaanu halkaas miisaaniyad sanadeedka ka hor akhriyay xildhibaanada golaha wakiilada mudane gudoomiye iyo mudanayaal miisaaniyadda sanadka 2020-ka ayaan halkan idinku soo gudbinay waxay ka turjumaysaa xaaladda dhaqaale ee sanadkan inuu ku jiro 2020-ka iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka soo socda 2021-ka. Mudane gudoomiye, sanadkan wuxuu ahaa sanad adag buu ahaa. Waxaa dhaqaalaha soo gaaray hantaaqooyin badan oo saameeyay miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyadda sanadka soo socdaba. Hantaaqooyinka waxaa ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 ayay xiin ugu habsaday, xayiraadii xajka la saaray, xayiraadii isku socodka caalamka ee isku socodka la saaray, iyo xaaladda Ethiopia oo dhaqaale ahaan inay aad ugu xidhanahay. Marka shanta shayba saameyn ayay ku yeesheen dhaqaalaheena sanadkan aan ku jiro iyo ka soo socdaba. Hantaaqooyinkaasi waxay keeneen oo ka dhashay xoolihii aynu dhoofin jiray bilaha January ilaa iyo September sanadkan aynu dhoofinay. Marka loo eego intii aynu dhoofinay sanadkii hore, waxaa ku yimi hoos u dhac 39%. Alaabta ka soo degta dekedda aynu dabadda ka soo dhoofino, qiimaheeda laftigeeda waxaa ku yimi hoos u dhac gaaraya 3.8%. Tirada konteynerada ka soo degtay dekedda muddada 9-19 bilood iyo lafteeda waxaa ku yimi hoos u dhac baa ku yimi 12.8%. Madaarka Hargeysa oo ah meelaha runtii kastamyada ugu waaweyn ee dhaqaaluhu naga soo galo, diyaaradihii aynu joojinay aawadeed dadkii ka soo degi jiray waxay hoos u dhaceen 6%. Sibirka aynu soo dhoofino oo aanu ka qiyaas qaadano xaaladda dhismayaasha, isaga laftigiisu hoos u dhacay 18%. Qaadashada liisamada ganacsiga oo isaga laftigeedu wax ka sheegaya xarakaadka dhaqaale wax ka sheegaya 5.25% ayay hoos u dhaceen muddada 9 bilood. Dakhligii aynu filaynay inuu inoo soo xiroodo 9 bilood ee hore January ilaa September oo isaguna ka hooseeyay 7%. Marka waxaa isdhimay oo dhan waxa ay ka dhasheen hantaaqooyinkii ku yimi dhaqaalaha, khaasatan ku yimi maxaan ilaahdaa uu keenay xanuunka COVID-19. Inkastoo dhinaca kale waxaynu ku guuleysanay inaynu xakamayno sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka iyo laftigeeda nasiib wanaag. Xawaaladda waan runtii aad iyo aad uga baqaynay inay isdhinto, ismay dhimin. Runtii waabay korodhay oo ilaa waxay korodhay 4% in ku dhow. Waxa kale aynu ku guuleysanay in bil walba mushaharka la bixiyo bisha intaanay dhammaan. Isku celcelin waxaa la filayaa dhaqaalaha hoos u dhaca ku iman doona caam ahaan inuu noqon doono 4.4%. Miisaaniyadda gudoomiye iyo mudanayaal, annagoo xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo ka soo socda ka duuleyna, waxaanu miisaaniyadda sanadkan sanadka 2020-ka ku soo ururinay sida ku cad amba ka muuqata shaxdan. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxay noqon doontaa 2 trillion iyo 102 billion. Marka loo eego tii sanadkii hore waxay ka badan tahay 100%. Ridwaan Saleeban Carab, Sahan TV, Hargeysa.